gabadha qoyskeedu mayrax ma leeyihin, mayrax baa leedahay, dadka duntuwacan waay, dad duntuwacan baa jira waay, oo guurkoodu ammaan hore laga gudbiyay waay, dad hore ka guursada waxay yiraahdeen duntuwacan baa ka guursanay xididnimo leh xigaalka yaqaan oo gabadhiina caruurteedii abtiyaal bay yeelanayaan, abtiyaal tayo leh waa sax oo qiimo leh oo sharaf oo Soomaalidu tiraahdo hebel ninka waa rag niyo u reer abtiya wakaas waa run Assalamu alaykum ikhyaaray ku soo dhawaada hanoolato waa qaybtii labaad ee wareysiga aan ka qaadaynay Maxamed Sultan Saciid oo bartay culuumta bulshada iyo taariikhda waxaan qaybtan kaga hadli doonaa haddii Allah uu dhiirigeliyo ogolaado doorka dhaqanka iyo culimada Soomaalidu ku lahaayeen wada jirka umada Soomaalida Maxamed ku soo dhaw barnaamijka arintan ayaan ka faalloonayna haddii Allah uu dhiirigeliyo ogolaado aan rabaa inaan wax ka weydiiyo dhaqanka iyo culimada kaalinta ay ku lahaayeen wada jirka umada hadaan ku horeyno dhaqanka Soomaalidu sidee u dhisnaa uguna dhisnaa isku haynta bulshada horta sideedaba walaal umad waxaa muujiya oo taariikhdeedu gudbiya dhaqankeeda umad ma gudbin karto xadaarad iyo ilbaxnimo u gaara haddana dhaqan lahayn dhaqamadana bulshooyinkaas samaysta sidaba dhaqan walba bulshada meesha ku nool baa ayaa samaysta dhaqanka samaawi ma samada kama yimaado Soomaadu dhaqan fiican bay lahayd waxay lahayd dhaqan dadka ay tahay ka turjumaya waay dhaqan reer miyi bay lahayd waay dhaqan xoolo dhaqato reer guuraa bay lahayd waay waxa dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan guud oo mideeya waxay lahayd xeerar xeerarkaas oo ah sharciyad dhaqameed iyaga u degan oo ay ku noolaadaan waay oo ay baahidooda ku haystaan oo ay nabadgelyadooda iyo umadnimadooda iyo jiritaankooda kaga shaqeystaan waay xeerarkaas colaad iyo nabadba xeerkaas lagu hagi jiray lagu xalin jiray waay dhaqan hoosaadiya jiray oo mujtamac walba meel gaar ah degan xeerar hoosaada oo caadooyin ayagu leeyahay bay lahaayeen marka dhaqan leenahay marka Maxamedow dhaqan maxaa laga wadaa dhaqan waxaa laga wadaa dadka ummadda meesha degan waxay dadka kale uga duwan tahay iyadu leedahay sida uu nooshahay waay sida ay wax u cunto sida ay wax u guursato sida ay nabad u qaadato sida ay colaad u gasho sida ay mushaakilaadkeeda wax leeso dadnimadeeda iyo ummadnimadeeda sida ay u gudbin karto qof dadka iyo ummadda meel degan dareenkooda ma gudbin karaan hadayna lahayn dhaqan u gudbiya dhaqanku waa fasilid cidda aad tahay qofka aad tahay waxaad u taagan tahay waxaan aragnaa marka laga hadlayo dhaqan haddana in leeyahay dhaqankii waa sida bulshadu u nooleyd dhaqan dhaqaalaheedi iyo nolosheedii si u nooleyd iyadoo saas ay tahay haddana waxaan aragnaa in odayaasha haddana la yiraahdo waa dhaqan ama duubka dhaqan la yiraahdo marka labada maxay kala yihiin odayaashu waxa weeyaan waxay wakiil ka yihiin dhaqanka dadku lahaa waay dhaqanku waa wax la wada leeyahay qofba waxba ku daraya waay ummadba waxay ku leedahay waa wax wax fiir ah waa wax la wada leeyahay laakiin odaygu dhaqankiiba wakiil ka yahay ilaalintiisi iyo gudoomintiisi iyo hirgelintiisi maxaa yeelay dhaqankan ummada la waa ummad si loo maamulana waa inay leedahay kala dambeyn marka dadka loo filayo inay dhaqanka fahan fiican ka haystaan oo ay aragti wacan ka haystaan oo ay wax ku maamuli karaan ilaa xeerkiiba dhaqanka hoos imanaya oo nolosha ku xiran tahay olaad ma ka timaado nabad ma ka timaado marka wax la guursanayo marka wax la dhacayo marka wax la waxaynayo ila ummad waxay ku nooleedaan dhanba dhaqankii ah waay xeerkiiba odaygana marka halkaas meesha ka soo galay waa ilaaliyihi dhaqanka dhaqanka ummadu leedahay marka xeer Soomaaliga dhaqan qabiil kasta wuxuu leeyahay guurti iyo dad dhaqan u ah odayaal ah Soomaalidu waxay leedahay xeer marka xeerka qabiilka iyo xeerka Soomaalidu maxay kala duwan yihiin soo orta halmid waxa weeye inkastoo Soomaali ama Soomaali muddo imka 500 sano lahayo la og yahay oo hadeer ka hadlin oo Soomaaliga isticmaalka salaxay haddana dadka Soomaalidu qabaayl leeyahayaan qabaayl meel degan baa haya dawladnimada hadda inaad la yaabtid baa laga yaabaa hadda markii SYL la sameeyay 1942-43 dadka Soomaalida in loo sameeyo waxay isku gartaan Soomaalinimo oo qofku qabiilka ka baabmo su'aal baa u horeysay
عبدالرزاق حاج حسين وكهر ليا بان أنا وليست أولي هاي ما أين تشرين وحكوه ليا الله يسكو قرطو وقفك مذين كرا وقفك قبيل كوا معرمك إنا تا صومالي بانا أدكو قناعدت وكوف الناضو صومالي نوا تارو حكيري كرتال لغايا با إنا كليغو دو دنو ليهين و هادا مركي قده ودن كالجوغو قفكو ياتا مركي ليا صومالي هاي مرد هاي لكن مركو قرباه جوغو حولي صومالي هاي مركا تام وحكي نيسا إنا يغون ودن نولايين أي قبائل هايين وان عدك لي هادي قبائل كلا نولا الله يوحدي لاي صومالي هاي هادي توبيو كلا قبائل كجرة مركا وريست قبيل وبحكوم شاية غير كيس مركا موحا هو عن إني كليغو هايين لما وحبا تاسوا قضب كم بدا لكن لما قضب كله مهيمة باتشنا مدو حوية نقن كرهير قراغ قبيلكو وضلد له هو ذو وإنشورنس اللي قلنا نبض قلو حولا حاجة إناد إلا شتيد رقا حاجة إناد إلا شتيد نبض يعراض با إناد ديار أطاهي قبيل باضو باند ما حاجة الدولة دي ما مجرين هنان دول يو هايد الدول يو حكا لها حاجة هي الشروع والراعية محكمة دا مجرين أرتو مدو تاسوا ها قبيل كباهي ذا كينسي مثل هذا ضد الصومالية سامين توي أخوي حوا فالقل كبشذا عربت غير ملايا لنا محيا لي قبيل كضد كعرب الآب استعماله وأنا واحد جون أو هين بدنا استعماله إسلام ككهرباء قبيل كحب كلها عالم كعربت ما دام الصومال فالقل بدنا لا جبر كعربنا إنه كله ونحنا ينوي نقد حلي قدم كعش شكتنا وقدم مهم هو ضبع دي مركي ماشي اللي وده شو وإيمان ساتاس لكن أصل كيدو أصل كيدو وباهيها نوع عص taa waxaan ka wadaa marka reeraha xitaa marka aad fiiriso Soomaalida qabaailka meesha degan yihiin hadda tagto reer kaliya meel u degan aad reerka ku dhax socoto marka aad wareysato lagaba yaabo qofkaas inuu reerki koro ku sheegto wuxuu ku sheegaya jifidi jifadu yahay marka Soomaaliya qof jooga inuu yiraahdo Soomaali baan ahay Soomaali waa la wada yahay leeyahay marka taasa keenaysa u maleeynaa istilmaam istilmaam sigaas ah inuu qofku waa ku ruuxsana salaam hadaan ka meel tuula tagtid daabiyad yaro heer oo saad jifay oo sadiganta aan dadka degan qabiilka ku sheegayaan laakiin haddii aad muqdisho kale tagtid oo tusaaleega tah ama magaalo weyn tagtid baahida aad u qabto qofka madaqada yar jooga inuu qabiilka sheegto oo ma laha qofka magaalo weyn jooga qabiilku mar walba aad miiga tagtid ama meel miyuu dhig joogtid qabiilku xog buulay waa wax la isku garto maxay yeelay dowladnimo ma jirto in aad heeraha dhex martid in lagu gartaa muhiimna martibaata way socdaal baad nabadgelyo waa heliyo xeerka iyo dhaqanka reerka baa ku dhawraya laakin in lagu garto adna sharkaaga laga nabad galo oo lagu xitaa in lagu badbaadiyo ku jira ayaa qayb ka noqonaysa in la garto qofka tahay heer Soomaaliga marka dadka Soomaalida sahay isku ma qaataan dhaqanka dhex dhex markooda in qofku inuu dhul ka tago oo dhul ka fogtago oo soo wax sahay qaadan waxay ahayd xeer Soomaaliga in Soomaalida markii lagu soo duulay nin walba uu qorigiisa qaato oo uu difaacada waxay ahayd xeer Soomaaliga marka xeerarkaas ayaa sameeyay dadka sameystay sidoo xeerarka iyo dhaqamada dadka sameysay social constructed way moqta wax way dad mar walba xeerka iyo dhaqanka dadka sameysanaya laakiin waxa keenaya mar walba wax weeye sidaa ogtahay dadka reer miyiga waa dad islaahan way wadad qabada way xeeradku Soomaalida loo gumeyn kari waayay ee diinta looga bedeli kari waayay ee loo cagaj jubleyn kari waayay ee hergalbadku ugu wareereen waxa kamida xaqiiqada in dad reer guuraay yihiin dadka reer guuraaga waa dad aad ahaan weyn aad u qabadan aad u slow weyn waa sax qofka markii uu xurka yahayna qofka briskiisa xurka yahay briskiisa qofka bogtahay wax ugu weyn Soomaalida xurayay xoolaha iyo saad sheegtay iyo geedigaas waxa la dhigi kara qof kari noloshiis kuma tirsana gaalka kuma tirsana mar walba qofku uu madax banaan yahay saxiyan yaan mentally emancipation qofku maskaxda xurka yahay waxa laga yaabaa inuu soo ku tirsana wax kale mar walba aad ka qacan banaan tahay kan kale wax ku siinaya oo aad dependent ku ahay ila dependence ugu baan ka qaadan baahidaada hadda qof ku tirsan tahay waxyaalaha baahidaada ugu laashahaga way nashad ugu shi laga waanay way marka qofka Soomaaliga wuxuu u baahnaa cad iyo caama iyo subag intina xoolaa u haya haaska iyo caruurta iyo arintiisana awr la saaray u baahray intina awrti baa u haysay wax kale wax lagu gubeyo ma jiraan wax lagu gubeyo mala balliga roob ka doontay halkaas digay geeris oo odanaya aanis abiy ma ka waa xor maskaxiyad ma xor yahay laakin dad iyo dhaqaalahaanba yani uu isbixin karaa laakin ummadihii deganaa ee fadhiyay falkal waa lagu sameyn karaa ummadaha aan guurin ee beerileyda
أما مجالين كفرية مركز القفصاد حضارين كقفصاد ويه بدلا لكن قف جورة يومية كشوجة وميله وجه حاجة على هاي أنت بدلنا حنله ودك وتير جورة وادل حنله وقول إنه قط دجال مو عم صيح تاسع مركز وحكينا سؤال شد ودين سكوس أورو الساعة قف قصعد تضع ماشي تجو هبينك سحنايا دك أوت تجو مرتوية كان مرتج لنا يا وعشها وقولي هنا الحق كل هذا وحكسي ميمسن هنك يقابك يشرف تغير كيس إنه وح مرتج لي way waxa ayb ku ah heer jaamac waru soo marana ma marti gelin waxa yara heerki ba magac ba la wada leeyahay heerkan guud ee ninka mudalada ka yahay qaybta ka yahay ayay meel ka dhac iyo sharaf dhac ku tahay inay usan ku marti gelin oo usan ku suuriyeen oo suuriyadaadi usan habeenimada ku hagaagin marka qayb ay ka ah dhaqan kulli dadku leeyahay marka dhaqanka waxyaabaha ilaaliyay Soomaalidu marka inay wada jirto waxa kamida xiriirka nasabka iyo dhalashada iyo guurka dhaqankaas هل يسوي كتير مهم كربا؟ جوركو دتك الصومال ده وحوين بوها. مركا لبر هيرس دلهم. مختلك لغات. قبلها ليس سينشري. قبلها وحلا يسوي سينشري وحوية. ماشي اللي يكون ضعته. وحلو ضع يا بنشري. حب حب. دي قاعد ضعتي. وحلا وحلين كريه عن الله والله عن كريه مركر هدي قبلك الجوسدا. ويلال بين أليسا قبل أليسا حديد بيرات حجالة يرات ودي حجالة يذاك تمي حديد نوال ياش تتقوس ده حجالة نبض بعد من هالشي تمي كبرد وحي أهان شرتي بوندو تتكن استدلي أدبت لحد عادي كان لا دبي أدبت كل عادي إيه كان وحجة يستم ويسوس لو وينش بوندو سكوا حدا بيهاي سفير بيهاي danchire bay ahaan jirtay gabdhu danchire ahaayeen dadka su keena oo nabad iyo saxgalkii bulshada ahaayeen aniga oo socdaala war xaqiiqad dhab ah ugu dhacday ayaan waxa ku soo beegmay tuulo u dhaxaysa Kenya iyo Ethiopia xuduuda magaalada waxa la yiraahdaa suuf ka la yiraahdaa suuf waa tuulo yar suuf kale murad baan ka lahaa markii aan muradki ka imi aan u imi suurta gali waayay oo ciidama iyo hawlo iyo waxba ka socday markaa Ethiopia way aya waxa dhacday nin oday oo ariga aan islaqaano macallimiintayda hore kamida ayaan u meel ku dhibanow la haysto way ninkii haystay askarta baan ninkii u yimi war maxaa lagu haysta alaabadan baan waxan ka keenay meel baan u socday askartaada ay haysata way ninkii markuu hadlay ayuu ninkii sarkaalka wuxuu yiri luqadaadu waxa u dhadhamisa deegaan gaar ah deegaankaas ka timi wuxuu dhahaa waxaan ka yimid deegaan buu sheegay ha konflikt Soomaaliye ku taala dadna wuxuu yiri ninkii oo ahaa deegaanka aan markaa marinay dadka degan sarkaalna runti aadna looga baqay yaa wuxuu yiri waxa sameeysaan yaa tahay buu yiri heerka baad way dadna ninkii wada gaaba wuxuu yiri heerka saara runti heerka suuna sheeg way dadna wuxuu ku yiri masaas ahaa nimankii uu xukumeeyay saraakiisha askarta ahaa oo islaanka waa u dhamaatay jeel baa la gelinayaa haa ayuu ku yiri alaabada u xidhxira shandada ugu celiya hoteelka geeyay habeenkii buu markaa anoo hoteelka joogay baan aniga ninkii iyo wixii odhan isla wuxuu yiri waxaan ku siidaay haa heerka aad sheegtay gabadha baan qabaa sidee ciyaalana way leedahay sida awgeed waxaan aad waday sharci uma oggolayn laakiin waan ku cafiyay ala wada hadal qaado aniga marka waxa igu dhacday qisada la yaab kale dadka Soomaalidu qoysku qiimaha u leeyahay marka dhanka waxaan loo isticmaalaa labada nin anigu midna ma aheyn reerkooda ama deegaan kale Soomaaliyeed baan ka imid meeshana runtii duruf bay weeystay arimaha aanu imi ba xannibna way dabadna ninkii baa waxaan ku wadi ninkii baa igu yiri waxaan ku haysaa ninkii baa caaway imanaya sarkaalka ahaa waxa sameysaa reerka sheega aanan u ahay reerka baa sheegtay jifoonkii buu isheeg waan xafida habeenka uu ninkii sarkaalka aanu yimid nin laga baqay magaalada dadku oo dhan ku marayo garbuu cas yihiin oo staff wata way dadna waxaan ku warheeda heerka saanahay jifida saanahay waxa heerku gabadha ka qabay way niyo hawl baan ma isaga haysataa tani kana meeshan hadda iska helnay oo sareer baan de wakan ninkii gabadha Soomaaliyeed ee aan sheegtay heerkooda geelayagu meel ma wada daaqo sama dhawin ayuu masaas ahaa laba cashab wuxuu igu dhameeyay wax walba
لمن لما ينكرن حاجة أدق بأهل لا بهبي مركا وحي خصوص قبلنا مركا ولي أنا قبلنا ما أعرف لكن قيمها وحي وكيكة قبلها الصومالية لكن قائل هاي شرفت قويس كقولها هذي نمذق قيمها لا منك عسكري أنا سكست أو د سركال د مركا سنك تاجي يوها هذا نتلقن كإقام بوها وايو حنو بتبهدي ninkina wuxuu ku badbaaday gabadha isku qolaahan anigana gabadha qoladoodi wax sheegtay waa nabad galay way tan guurka marka een dhaqankiyan kali doonaay waaga hor waxa la dhigi jiray Soomaalidu guurka waxay ku raadin jirtay gabar ama afsiday ama abtisiday oo macnaheedu waa haasida la sheego nin gabadha marka la guursanayo ninka wuxuu dhigi jiray ninka hebel gabar ma dhalay gabar maleeyo nin tilmaaman oo reerka tilmaaman oo deeqsi ah oo geesi ah oo dadka bixiya oo dadka isku haya marka waxa leeyahay ninku gabar ma laha ma la dhalataa dhig jiray waxa taa waxay tahay inuu gabar inuu wiilku awoow u noqdo ama kan waabti u yahay oo asagoo kale noqon doono marka guurka noocaas markii hore Soomaalidu waxay raadsan jireen dadka ay ka guursanayaan aad loo ilaalin jiray guurka waxay ku maamahay jireen oran jireen oo xikmad gaar ah oo weyn oo dadkeenu ay lahaayeen ahay gabadh lama guursade dadkeeda lagu guursaday kala guursada yaani reerkooda baa lagu guursada waayo waxa jira laba siba maana gabadha marna reerka kugu dhaqi kara haddii si reer fiican ka dhalan waa burbur iyo qoys dibaato imaan saha marna waa un waasa waaga mesh waxa xikmadda ku jirtaa dulucda ay xambaarsan tahay waxa weeye gabadhi waa geeyaan waa guursanaysa oo sharciyada ku ogolow inay guursatay laakiin dulucda xikmad waxa weeye gabadha qoyskeedu ma yidhax ma leeyahay ma yidhax baa leena dadka duwan waaye dad duwan baa jira waaye oo guurkoodu amaan hore laga gudbiyay dad hore ka guursada waxa yiraahdeen dad aan mar ka guursan xidid nimale xigaalka yaqaan oo gabadhiina arurteedii aftiyaal bay yeelanayaan aftiyaal tayalade waa sax oo qiimo leh oo sharaf oo Soomaalidu tiraahdo hebel ninka waa rag niyo u reer aftiya wakaas waa run aftiga marka waxa ku soo saar dhaqanka qiimaha u lahaa gabadhuna qiimay lahaydo wax weeyaan xitaa colaadaha marka la galo markii waxa la xeerin jiray colaadaha Soomaalidu dadka reer guuraaga inta siyaasadahan iyo waxyaalahan la baran fala xeerin jiray dagaalku xeer buu lahaa xayndaab buu lahaa la dhaafi karay wax weeye wiilka gabadhu dhashay lagu ma degdeg jirin walaadis gabadhu haday timaado way wax sheegato way tiraahay magan galay qoyskeeda u rabto lama farax lama galay jirin waay gabadha laga qabo xitaa jifida qabta dadka mid ah hadii colaada lagu qabto waa la marti gelin jiray waa la sooriyeyn jiray waa gabadhii walaasha in aad eerta ay karaamadeed iyo sharafteed iyo ciseynad iyo ciseynaysa baa waxa lagu ixtiraamaya qoladan qabta inkastoo meesha colaadu ka dhacday iyo ragay dhashay iyo ragay dhashay nasib darada la xawaye ee colaadaha dambe ee Soomaalida dhacay waxa noqday colaada aan dhaqankeena ka turjumay dad waa dagaalamay waa sunan ilaahiya bashar ku dagaalamay inagu malaa'ig ma nihi shin abdullaana ma nihi waa isdilina laakiin waxa jiray xeer qiimale oo dadka Soomaaliyeed ugu walgab istinaya oo xoolaha la isku qabsanaya ciyaalka la isku qabsanaya awska la isku qabsanaya dad nool weeye dadka falgal bay sameeyeen laakiin waxa weeyaan xuladaha dambe dhacay xuduudihi iyo xayndaabka dhanba laga talaabay waxba lama xeerinayo way waxa keenay kara laga yaabaa arrinta siyaasad marka la siyaasadeeyo in dhaqanka siyaasaduna waa dhaqan dibadda nooga yimid ma ahayn wixii anagu aan lahayn qaybtan waxaan u galeynaa marka culimada doorkoodi soo dhow qaybta doorka culimadu ku lahayd isku haynta bulshada culimadu dadka Soomaalida ah inay noqdaan dad isku xiran oo mid ah dad diinta aaminsan yihiin iyo qiyamka leeyihiin ku adag dad iyagu aan dowladnimo lahayn ma ka dib dhacdo xal heli kara oo liba xeerarka ku wada waa inay islaamiga ah leh culimada wakiilka ahay culimadu diinta ee bay wakiilka ahay oo de anbiyaadii bay dhaxleen way dadka Soomaalida inay dhulkan hadda deganta ilaashato iyee inay ka badbaado dhaqamadii dusha lagaga keenay reer galbeedkii qabsaday nimankii reer Yurub ee dalka qabsaday ee qaybiyay inay diimahood iyo dhaqamadood iyo xadaaradoodii dadka u keenaan qiyamka iyagu wateen waxa amaanteeda leh culumada dadka Soomaalida maanta muslimo wada maqoteen islaamka dagaal baa la galay in lagu burburiyo laakiin dadka Soomaaliyeed inay diidan qaadashada dhaqamada waxa sabab ah culumada
كلا بدبعد انت إيا كلا حق قد تكمك استناع فقق اللوئي الحق إيا النبضين إيا شحينت النبضين إيا حتى حيرال بضانو بضانو قاركود أما شرع ذا حكو صلاة سنادان أما قاركود حلو أركي مركا دا چنتو دا إيهر قلنتو دا حير كالصو مارك وحكو دا علوما دا إحايا مركا علوما دا دولد نما دا كهر إيا حد دبا دور وين وين وشريفة وددك الصوماليات شرفتو دا قيب وينكا أي ددك الصوماليات كل حال هاي ولين كل يهين مركا علم ماذا سواي مركا عن كهال لينا علم ماذا وقت يقال نوريد دالك انتا لأك إيا ددك انتا لأك الصوماليات دين نو إلا عليسي نول نو إلا عليسي اسكورا هايسي وكالا نقايسي اسكورا نقايسي علم ماذا سمحي هاي علم ماذا سوحي هاي علم ماذا مركا تشوكتي علماء هذا شوكت علماء هذا شوي واي لكن لو تتشحوي علماء عن سياسة كتيرين بها أما ما الكلام اللي قاله هيك معناه علماء عن حبار صناع وحكة بحصل فهم كأي جو دين تكقاتين دين الإسلام كا والدين وين وحقة وسماوية وما دول بميل دكان سبع ومامرة يقع سكو مامرة واي لكن ما دول هي باهدو دي شريتان كولا هي سكو أفتشيا واي لبعد تدو وين وحوي تتكسوم على ذا وحيراها أمو غلينا علماء ذا هاد اسكوه كينا وحوياً قلق السياسة دائن لف القلية مركا قال لينا هاي مركا داقنك سومالي دا اودياشي داقنك سومالي دا مركا لغي ما دا علماء دي لابدا استير بان كو تاقنين لابدا تير مركا تفسير يريقا سي مركا محادكو معنى اللهي داقنك إيا الدين تا مركا لغا هلا يجريتانك سومالي دا لابدا داقن ركومة واوين داتكو كو تاقين أمد نمد دانا وكيل كابي هاي دينتو علمادو دينتا إلهي بوكيل قاهاية داد كصومالي دا وداد مسلمين دينتو دنو ودينتا إسلام ودين حق السباوية إن لو فصيرو إن لبارو إن لغو إلاليو إن لغو كلا حقو لغو كلا قرصورو دينتا علمادا وكيل واحد أمتا أقوانتو يدبا هاي أنبياء دا إدحالين داد كصومالي دا إني كبت بادان هالقمدي لغو سوقادين يغلف نبروها تاسوا علمادو دوركي كلا هايين ومدى الحديدة تير وين أو دقن كودي يدني مدودي يدين تودي أخلاقات كودي قيم كودي إلى ليه وها وعي علماء سياسة كتيرين أو فهم كدين بحق أو حقيقة قاتن هي إلى لنت أمدودة وتعجب بها وعي هذا يعيش دقن وحي كهري مركي هير قلبت كيمي روك الصوم على ذا عن لبران دقن كم شهر بحنت أنا بران لكن كان بحيث ما قاعد يذا عاقل هذا اللي بحيا ما شفتن كلي إذا هذه دتك لوس ما يقبل إلا هذا أضياش لكن كو وح أي هاين أضيال لكن ك ومد اللي هذا يحرك يعذون كلي هذا ومد وكيل وع كو إلى عليا كل نقا حير كاس وح أو كو ومد كو كلا صحية أو كلا صورة اللي بعتذر عليه وحوي مركب وقتي يدي هير قلبيتكو أي مادين وضنك أي بلابين إنين قبائل هذا كلا الشوشترية أي لقاتي أركتي دي هير قلبيتكا هذا قيبي أو حكم أي سيدتكو الله ما ملوحا مركا أي هير قلبيتكو أي أجيه استدقان أي أمدها كلا بكسو هير قليانو أمد وحالقا ويرارا مدح أضي أشوي مكا وحي بارين مشهر وحي كروس سميان أضيال كلي أو كواكا خوص شقية أو عاقل الليل هذا مركا ننكي بغر كأها ولي مقعد شيف شيف عاقل مقليسة ولي ها شيف عاقل كاسو حوية عاقل كي إنجليز كسمية أما تليانو كسمية وغيقة أوكلتو صحر مكادر كتير إرير كي عاقل كروس سميسة صمع نبضونا نوالها نبضو نبضو وحيو نبضو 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 واي عقل كي كوباد اللي سمي عقل كلا لقاه سمي قبيل كم واحد كورانية chief عقل كحوي عقل كي وجهه رهيب بعد علي كلمة إنجليز كروه chief وchief بوي وعي مركا ما بتجرين بمركا كلمة سومالي مركا روح تجري بمها عقل هذا مركي صارها وغيره أكلا ها إنجليز مركو يمي سير ميجا يرهير جوراج ومرك استيلان ما لوحة على حلو سمرك الربا إن ما لقى قاعدة لوحة حيو سكو الربا إن لقى سوق يكوي حلقة ماذا كتشري ما لولا ما عمل الحيو وحس مي وتضع عقل لكم مقعاوي مرك عقلكم عما وأنا بضان لكن مشكلة وحوي مش حرب النقطة
oo saboolnimadii waa laga la dagaalamayo soma cid kale dependent markii kuma tiir oo kuma tiirsanay oo man nugleed marka wada cadaalad faraysa qofku xulay suraacanay waa nabadoon heerkan u yahay geel suraacada magaalo ma tago mushaahad meel kama sugo marka la isu yimaadee golaha iyo geedka fagaaraha la isku yimaadee arinta waxa loo raadinayaan dadku waxay lahaayeen buu ku kala maamulaa dadkuna raalabay ku ahaayeen oo way ku xidnaayeen aqalkooda boqorkooda ugaaskooda magacadoontooda way dibtu waxay dhacday markii dambe dowladnimada la helayna ee dhaweeyd hadda 60kii wuxuu loo gaaray iyo 17kii sano la diyaarinayay oo intii dambe dowladnimada la bartayna dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dadka Soomaalida ah dhaqankii miigana way ka tageen ee ay lahaayeen asalka inoo ahaa ee muddo dheer ku dhaqminay ee xeerarka ahaa ki magaalada la falgal dhab lamaynu sameeyay fahan dhab kamayn qaadan goormo marka fasaadkan yimid ee dhaqanka iyo culimadaba goormo fasaxmeen labadooda garan dhaqanka waad ka hadashay waxa tiray markii gumaysigu yimid baa waxa ku bilaawday fasax inay dhaqan door Soomaan oo dadkii bedelmaan culimada goorma markii iyaga loo yimid culimada horta culimadu wax weeyaan isbeddelka culimadu markii hore ay wadeen ee jiray wuxuu ahaa mid ilaalinta umada dhaqankeeda iyo diinteeda laakiin markii uu soo baxay aragtiyad dambe oo Soomaaliya dadyowgi scholarship-yada loo diray wadamo kale tagay falgalyo la sameeyay dowlado kale iyo jaamacado kale ay soo noqdeen iyagu oo rabaa inay si dhab ah u bedelaan marka aragtidii ahayd in umada diinta la baro dhaqankooda la dhowro oo diin oo islaamiga iyagu leeyihiin iyo aragtidan oranaysa ma ay anaga wax bedelayna oo kursiga hore fariisaneena isbeddelku markaas uu yimid maxay yelay ninkii malcaamada haystay ama meel geeda tafsiirka quraanka uu akhrin jiray dadka ee u fasiri jiray ayaa jindayasho wuxuu leeyahay quraanka ninka la akhrinaya laakiin umadan isbeddel weyn baa u baahantay wuxuu waxa hore marka siyaasad iyo damac marka uu yimaado waxa laga tagayaa dhaqankii culimadu ay umada wakiilka u ahaayeen iyo tacliimintii iyo ilaalintii qiyamkooda iyo dhaqankooda oo ahaa doorkii shariifka ahay lahaayeen ee waxa cid u diidaysa male inay wax la wixii islaamka iyo dhaqankiisa ay umada lagu maamulo sheekhu haddii markii ilaahdo banaankan u baxaya ta sheekhnimadii uu ka tagayaa waxa waa xisb siyaasi ah furto oo siyaasiinta kala kale uu ku biiro waxa timid markaa aragtida dowladnimada waxa la socotay laba aragtiyo ah in la yiraahdo niman siyaasiir ah soo baxay waa wax door markii hore ku lahayd nolosha Soomaalida culimo iyo dhaqan labada tiir ba jirtay nidaamkii iyo maamuladii waxa soo saaray dad siyaasiir ah oo marka say u jiraan u baahan marka inay bulshada qayb ka qaataan imaatka siyaasiyiinta waxa la yimaadeen falsafad ah in la kala saaro diinta iyo dawladda markay taas sameeyeen waxay ku xujiyeen in la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda arinta baliga sheekada nin dalneba arintaas oo kala sameeya way culumada iyo dadka Soomaaliyeed lama kala soo xiro dadka Soomaaliyeed waa culumada culumadana waa dadka Soomaaliyeed way maxay yelee dadka Soomaaliyeed waxay dad ku yihiin ilaashahooda iyo fahankooda diintooda shariifka diintina waxa wakiil u ah anbiyaada dhaxlay culumada way marka Soomaalida iyo culumadooda lama kala kaxayn karo culumaduna doorkay lahaayeen faham fiican dib loogu laabto ma yara imanaysa oo la isla fahmo taas waa mid dhaqankii iyo dadka Soomaaliya lama kala saari karo maxay la dadka Soomaaliya dhaqan bay leeyihiin xeer bay leeyihiin caadooyin bay leeyihiin waxa uu ilaaliya ee wakiilka uga ah ee u xusuusan ee u xafidsan waa odayaasha dhaqanka waana haykal dow jiray oo mujtamaacyada in badan jiray oo umadduna ay lahayd. Qofka marka damcay inuu dadka Soomaaliyeed iyo odayaasha kala sooco waa qof dan leh. Siyaasiinta nabe marka. Intii dowladnimada la helay. Waxay rabaan si ay iyagu marka u muuqdaan kaliya cid kale ee dadka iyagu macaamil la leh. In cid kasta umada wakiilka ah dowladnimada ka hor meesha laga saaro.
dadka Soomaalida ma bad jireen ba kuwan la'aantu oo diintoodana dib baa ku iman lahayd dhaqankoodana barbu baa ku iman hadeen hay'adaha majirin lahayd dadeeda dhaqameed ee diimeed ee jireen ee ku ahlan waa culimada iyo odayaasha dadka siyaasinta marka waxay bilaabeen marka inay yiraahdaan culimadana looma baahna odayaasha dhaqankana looma baahna haba yiraahdaan iyagu marka ay metelayaan haba metelaan intii dowladnimada la helay dadka Soomaalida hadda niyad jabka ugu weyn iyo tafaraaruqa iyo qalbi jabka iyo dayaca dadka Soomaalida ugu badan wuxuu ku dhacay intii dowladnimada la helay de ka hor miyiga inuu joogay Soomaa magaalooyin koobana weyn u lahayd ceebtan adduunka inoo taalana ma lahayn haddaad eegtid 69-kii dadka Soomaaliyeed sidee bay ahaayeen dowladdii rayidka ahayd sawirada laga qaatay maxay ahayd suugaanta laga tiriyay maxay ahayd qoraaladii laga diyaariyay maxay ahayd dadka Soomaaliyeed hammigii ahayd calan baad helaysaan bandeerad baad helaysaan xor baad noqonaysaan gumaysiga baad ka tagay hammigoodii iyo rabitaankoodii ma laga jawaab haddaad baahdid waxa kuu soo baxaya maya 69-kii iyo 19-kiina dadka wixii ka dhacay way nagay ogeyeen kacaan baad dhashay oo xog leh kacaankii dhashayna de bilowgii hore wuxuu doonaa dhaqo kacaanku bilowgii isba khalad buu ahaa waxaan ku ahaa wax weeye dowladnimo qori haddii lagu keeno xalaal ma noqon karto dowladda musuqa ku dhisnay ee 9-ka sanaa ahayd baa sharciyad uga dhaweyd in askartu ay yimaadaan maasha yimaadaba dibaatada maanta taagan ee dadka Soomaaliyeed ayaan la taagan anuga dadku inaan aragtida ku kala duwan dadka Soomaaliyeed maanta dibka iyo burburka iyo niyad jabka iyo diimada ay uqdada dowladnimada ka qabaan kacaanka waa sabab waxaana weeye kasoo in xukunkii askartu ay qori ku qabsadeen oo sharci daraa wixii ay dalka ka geysteen ha ugu badarnaato gobolada ugu weyiga ee duqaynta ahayd ee umul dooxatada ahayd ee dhiigdaadinta ahayd ee fool xumada ahayd oo maanta gaarsiisay qaybo ka mid a dadka Soomaaliyeed inay yidhaahdaan dalkaanu ka go-ina waxaa sabab u ahaa kacaankii u ahaa ilaa 30 sano oo burbura waxa dadka Soomaalidu ay dowlad ay ku wada qanacsan yihiin loo la'yahay oo maamul goboleedadu dowladda dhexe u diidan yihiin oo dowladdii dhexe u shaqayn la'dahay kii la doortaba ama heer lagu cambaareeyo oo ha lagu diido ama shaqsiyadiisa iyo mabaadiida siyaasiga lagu xeeyo waxa weeye uqdad laga qaaday intii uu kacaan ku jiray marka siyaasiyiintu waa siyaasiinta odayaashu kumanaan sano oo dadka Soomaalidu jireen iyo kuwana diinta noo ilaalinayo culimay ahaayeen oo diiday in dadka iyaga kristaan laga dhigo oo gaal oo dhan inta xeebaha ka soo degto dadka qabsatay iyo iyagu diideen oo suugaan ka tiriyo culimo ka tiriyo ilaa jihada la galo oo maanta dadka iyaga muslimiin ku yihiin kuwana dhaqanka iyaga noo ilaalinayeen oo inaan caadooyinka dhaqamada kale la qaadanay dhaqankan iyo suugaantiisa iyo eedaabtiisa iyo gunni dheeridiisa ayay iyaguna wakiil noogahay siyaasiyiintii bal anagu waa kano 6-kii ilaa haddaan suginahay maxay soomaali dhaxal uhay waxaa kaloo la sheegaa nin oday oo dhaqan intuu meel soo istaago soomaalida kalama saaro laakiin waxa soomaali kala qaybinaya maanta heerka aragti gaarsiinaya waa siyaasiyiin waa dad dana gaar leh iday matalaan oo gaarnaysan jirin marka dhaqankii iyo culimadii oo ahayd labada tiir ee ummadan ku taagnayd goormay ka kacayaan oo ay ummadan badbaadinayaan horta dhaawac baa la gaarsiiyey kan siyaasiga ah ee qabiilka ku hadlaya wuxuu rabaa inuu kiciyo dareenka iyo shucuubta iyo damiirka iyo dareenka dadka uu markaa rabo inuu kiciyo qabiil sax u qabanay qabaa'ilada Soomaalidu haddii ka qabiil tahay dee qabiil Ilaahay baa ka dhigay ilaahay iyo diintiisu meel bay qabiil ka dhigeen in la isku garteen ay yidhaahdeen dee la tacaarufuu ciddiisa ma waa sharciyan laakiin marka dowladnimo laga hadlayo dadku waxay wada leeyihiin laga hadlayo ma suurtagalis in qabiil lagu maamulo laakiin siyaasu uu ka xishoon maayo isagoo dantiisa dhowranaya ayuu xariga qabiilka qaraacaya odaygu wuxuusan u qaraaci karin wuu ka danqanayaa wuxuu og yahay marka dhibaato dhacdo cidda keliya ee imika hadda soo dowladnimo ma jirto maamulada meelaha ka jiraan marka qabaa'iladu isdilaan deegaanada qaarkood ayaa ma dhaxaa meelaha qaar baa 100 qof isku dileen hadda magahoodii la bixin malaayiin dollar dadcadaha laga soo daayay dadku waxa kaliya isu soo taagayaan waxa weeye waa odayaasha sistemka dowliga kalsooni kuma qabaan waxay aaminsan yihiin marka odayaashu isu yimaadaan afaristan ay dhahdaan waxaan waa dhacday maqaadir ee bay ku dhacday
nolol baara la rabaa nabadgelyo la rabaa dadku waa dhageysanayaan dhaqankooda dadku way rabaan siyaasigu isagu danka ma leh sida baahida marka jirto uu u xaliyo ayuu wuxuu isticmaalayaa dareenka dadka marka ay leeyihiin marka siyaasigu waa parasite wey dadku ku dul nool yahay kolleyka soomaaliga soomaalida dhibaato badan buu ka maxay yelay wadamada dowladnimada ina la qaatay ama kuwa in yar inaga horreeyay ayaa atomic bomb leh maanta afartan toddobaad ee Pakistan dowlad noqotay maanta atomic bomb bay leedahay intaas oo kun oo saynisyahanay leeyihin maleeshiya waa kan 47 kamay noqdeen waa adiga arkay qof yani wadankood haddaad gacanta marisay iska kaasoo raaci maylaan marka inaga maxay inoo hirgalay aad oo maasanta qaybo kale isku arki doonaa inta ayaan kusoo gabagabeynayna qaybtan haddii Allah wado loo galaado waxay noo ballan barnaamijyo soo socda waxaan idin leeyahay nabad galaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxa marti ahaa maxamed sultaan saciid oo bartay taariikhda iyo culumta bulshada nabad galaa magacay waa mariin siilac waxaan ka mid ahay macaamiisha hanoolaato waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo waliba sheekooyinka aan wali la soo bandhigin si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa hanoolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha hanoolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid